kuma daawan doono cadawga arxanka daran ee gumaadaya shacabka reer Falastiin. Waxaanu siin doonaa Falastiin wixii hub iyo qalab ah ay u baahan yihiin. Hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa cabsi ku abuuray Tel Aviv kadib markii uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay qadiyada reer Falastiin. Gudaha maamulka Israa'iil, cadho iyo xaalad jahwareer ayaa ka taagan, waxaana maamulkooda iyo xubnaha ugu sarreeya ka dhex taagan khilaaf xoogan kaasi oo kor u sii kacay kadib hawlgalkii duufaan ee Hamas ku qaaday Israa'iil bilowgii dagaalkii, sida ay qoreen warbaahinta Israa'iil. Cisbitaalada magaalada Tel Aviv ayaa waxaa buux dhaafiyay dhaawacyo, waxaana dhinaca kale Xuutiyiinta Yemen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay u dirtay Tel Aviv, inkastoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in la soo riday diyaaradahaas. Dowladda Jordan waxay kala baxday safiirkeedii Israa'iil. Haddaba aan ku bilownay iyadoo lagu salaynayo warbixin ay soo saartay hay'adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa u muuqda inuu soo saaray awaamiir lagu taageerayo Falastiiniyiinta, waxaana laga yaabaa sida uu qorshihiisu yahay inuu hub ka iibiyo kooxaha hubaysan ee Bariga Dhexe. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay horey u siisay gantaalada lidka taangiyada Hamas, waxaana jira digniino laga yaabo in xukuumadda Pyongyang ay ku fikirto inay hub badan u dhoofiso Bariga Dhexe, iyadoo taas loo aaneynayo ficilada gardarada ah ee Israa'iil weli ka wado Marinka Qasa. Kuuriyada Koonfureed ayaa tilmaamtay suurtagalnimada arrintan kadib markii ay xogo hoose ka heleen warbaahinta iyo hay'adaha sirdoonka. Xogahan oo sida lagu sheegay laga helay ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa isugu jiray sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday weerarkii 7 Oktoobar, kuwaasoo muujinaya in Hamas ay adeegsatay qaar ka mid ah hubka kala duwan ee Kuuriyada Waqooyi lagu sameeyo. Inkastoo ay jiraan xogahaas hoose, haddana Pyongyang ayaa si adag u beenisay eedeymahaas, waxayna ku tilmaamtay kuwa been abuura. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warantay in xubin ka tirsan guddi baarlamaani ah uu tilmaamay in Kuuriyada Waqooyi ay raadinayso inay caawiso Falastiiniyiinta ku sugan gudaha Marinka Qasa, iyadoo ay socdaan duqeynta joogtada ah ee ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku hayaan 17 bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Yu Sonbom oo ka tirsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed waxa uu tilmaamay in Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kale eegaysa sidii looga faa'iidaysan lahaa khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Hamas, waxaana intii lagu guda jiray kalfadhigii baarlamaanka ee albaabadu u xidhnaayeen ee guddida sirdoonku soo xaadireen, waxaa la sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in Kim Jong-un soo saaray awaamiir ah in la raadiyo habab taageero ah oo lagu bixiyo hub iyo saanad, isla markaana la siiyo ciidamada Hamas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilaa hadda ma cadda nooca gargaarka Kuuriyada Waqooyi ay doonayso inay u dirto Falastiiniyiinta ku go'doonsan Marinka Qasa. Kuuriyada Waqooyi waxay Israa'iil ku cambaaraynaysaa kor u kaca duqeymaha gardarada ah ee ka dhanka ah shacabka Marinka Qasa ee reer Falastiin, iyadoo aragta falalkaas gaboodfalada iyo xasuuqa Israa'iil ee joogtada ah ay ku haysa dadka Falastiiniyiinta mid aan la yeegan karin. Waxaana u dambeysay bay tiri duqeyntii Israa'iil ku qaaday cisbitaalada, iskoolada iyo masaajidada Marinka Qasa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah u sheegtay oo ay daabacday wakaaladda wararka dhexe, waxay dowladdu ku tilmaamtay dhacdadan musiibo weyn. Wasaaradda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaankeeda ku faafisay Israa'iil waxay duqeysay xarumo caafimaad oo dad shacaba ku jireen, taasoo ah goob ay tahay waajib in la ilaaliyo lana siiyo mudnaanta ugu sarreysa hadday tahay waqtiyada nabadda ama dagaalka, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah. Dhinaca kale, kooxaha Xuutiyiinta Yemen waxay ku dhawaaqeen inay ku rideen Israa'iil gantaalo badan oo ah gantaalada balistiga ah iyo kuwa baalasha leh. Sidoo kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay weerar ku beegsatay bartilmaameedyo kala duwan oo Israa'iil ah, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay dhinacooda howlgeliyeen nidaamkooda difaaca Arrowhawks ee riddada dheer markii ugu horreysay si ay uga hortagaan gantaalada Xuutiyiinta. Yaxya, oo ah afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada Yemen ee garabka Xuutiyiinta, ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi howlgalkani waa howlgalkii saddexaad ee lagu taageerayo walaalaheena dulman ee reer Falastiin, waxa uuna carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan inay qaadaan weerar tayo leh oo ay fulin doonaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa ay ka joogsanayso duulaanka gardarada ah ee Israa'iil waddo. Yaxya waxa uu sidoo kale yidhi mowqifka ay dadkeena reer Yemen ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin waa mid aad u adag. Dadka reer Falastiin waxay xaq buuxa u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay helaan xuquuqdooda oo buuxda, isagoo xusay in waxaa khalkhal geliya gobolka oo dhan oo fidno iyo colaad joogta ah ka wadaa waa Yuhuudda, kuwaasi oo dembiyada iyo xasuuqa ku haya shacabka reer Qasa iyo dhammaan Falastiiniyiinta oo dhan. Goor sii horreysay, ciidanka Israa'iil ee gumaysiga ah ayaa ku dhawaaqay inay adeegsadeen nidaamka lidka gantaalaha ee Arrowga si ay uga hortagaan
كان تالا دلقى صوتوري بدعس عيدان كان ايا بيان اي سو ساريان كو شيغا ان نظام كدفاع عيدان كعيركا او دبقالي كان تالا دن وحينا شيغا ان يكو قوليستين ان لقبتوه او لقى هرتقا قار كميدا كان تالا داسي وحينا انتا سكو داري انتان اي تاهمر كو هوريسي تان يبلو قيدا قالك ان نظام كدفاع اي ردادا ديري حاتيس وفليو هاول غلانو عنا عيدان كاسرائيل ايا سيدو كرات المامين ديار دهودو اي هيغان غلين كدي مركي ايو غادين خطر لنا عاه ودا عاه او كاتشير تبدعس هالكاسي اي قبتين بارت الماميدي دوره او غييمي لنا عيو كالدوان اسرائيل ايا شاكتين لما غانتالا دي ها ودا الو سوري دي لولك اسرائيل لقبتي لمسي اوغا حقيق دا وراركن اي كو اندعونا يان عيدان كا اسرائيل اذا عدا عيدا مدى اسرائيل ايا هوريو شاكتين هالكالاغا سوري دي غانتالا دا سيو بدنهين goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xuutiyinta Yemen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka fikireyso sida ay uga jawaab lahayd weerarka ciidamada xuutiyinta kadib markii ay gantaalo ku garaacday magaalada Eilat ee Israa'iil xoog ku haysto maalmo ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku eedeysay kooxda xuutiyinta inay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn waxyeelo u geysteen ciidamada Israa'iil kadib markii ay weerar ka fuliyeen goobo dhowr ah oo ku yaala xadbeenaadka Israa'iil iyo Masar jimcihii la soo dhaafayna ciidamada Masar ayaa ku dhawaaqay in mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyo lahayn oo aan la garanayn haybteeda ay ku dhacday meel u dhow dhisme ku yaala magaalada Taba halkaas ay ku dhaawacmeen 6 qof isla maalintaasna ciidamada Masar ayaa sidoo kale sheegay in diyaarad kale ay ku dhacday meel u dhow xarun koronto oo ku taala magaalada Nuweiba oo qiyaastii 70 km u jirta xuduud beenaadka waxayna sheegeen inay wali wadaan xog ururin dheeraada waxaana xusid mudan in duqeymaha bahalnimada ah ee wali ka socda marinka qasa ay tirada shahaadadu gaarayso 10,000 oo ay ku jiraan caruur iyo haween iyada ay u dheertahay ilaa 22,000 oo qof oo dhaawac ah dhinaca kalena general ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo saraakiishii hore ayaa isku raacay in ciidanka Israa'iil ay soo wajahday cabsi iyo dhibaato weyn oo kalsooni darro ah tan iyo 7 bishii October ee la soo dhaafay xilligaas oo u dhacay howlgalkii daadadka Al-Aqsa Royal Sweden oo ah xubin hore oo ka tirsan baarlamaanka Knesset-ka Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay ka soo gaadhay dharbaaxo weyn howlgalkaas iyadoo tan ugu weyn ee weerarkaasi dhaliyeyna ay tahay kalsoonida ciidamada oo hoos u dhacday waxaana nagu dhacday dharbaaxo adag ayuu yiri waxayna intaas ku dartay in marka aan dagaal bilaabayno ay tahay in qof kasta ogaado inuu dheeraan doono dagaalkaasi isla markaana uu qarash badan ku bixi doono waa inaan ogaanaa inaan ku noolnahay meel aad u adag oo ku yaala bariga dhexe dhinaca kastaana naga xigaan dal Carab ah oo islaam ah dhanka kale Moshe Shanosiki agaasimi hore ee idaacadda Geli ee Israa'iil ayaa ka hadlay xaaladda argagaxa ah ee soo wajahay dadka Yuhuuda ee degan goobaha u dhow marinka qasa wuxuuna yiri cabsi iyo argagax ayaa nagu yimid mana ku noolaan karno goobaha u dhow marinka qasa tani waxay la macno tahay in Hamas ay badisay oo ay sii xoojisay dagaalka iyo weerarka ay ku hayso Israa'iil waa barnaamijkeenu xulashada dunida oo aad kala socoteen warbaahinta ballaaran ee Horfadi Media